ciidamadii ugu badnaa ee dowladda iyo cagafta oo ku wajahan Daynile xilli maalinta berita ah ay ku beegan tahay markii lagu ballamay burburinta xaafadaha Daynile. Xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Kheyre oo ku kala qaybsamay difaaca Daynile iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay cabsida iyo xiisadda dagaal ee ka taagan xaafadaha degmada Daynile. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ciidankii lafta gareen ka haray oo hanjabaad culus u diray Xasan Sheikh xilli ay sheegeen inay hulci doonto Baydhabo haddii Xasan Sheikh uu doorashada farageliyo isla markaana uu halkaasi isku dayo inuu ka qabto doorasho qasaba. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka sidoo kale subscribe channelka si wararkeenu ay ku soo gaaraan. xaalad cabsi dagaal ah ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Daynile xilli maalinta berita oo Talaado ay ku beegan tahay markii lagu ballamay in la burburiyo xaafada degmada Daynile ka tirsan ee Warlaliska iyo xaafado kale oo ku yaala gudaha degmada Daynile. xaaladda ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi ciidamadii ugu faraha badnaa dowladda federaalku ay gelinayso Daynile si ay dhulka u dhigaan kadib markii ay u suurtagali weysay in ka badan 24 bilood in ay burburiyaan xaafado ka tirsan degmada Daynile maadaama ay ka hor yimaadeen dadka shacabka ah oo dhagxaan la hor istaagay ciidamada hubeysan iyo cagafta uu Xasan Sheikh u soo diray degmada Daynile. xogihii ugu dambeeyay oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in lagu kala qaybsamay xaaladda ka taagan degmada Daynile. mas-uuliyiinta markaasi ku matala dowladda iyo mas-uuliyiin hore oo ka soo jeeda degmadaasi Daynile ayaa dadka shacabka u tagay hadallo kala duwan ayayna u sheegeen. xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka isla markaana dadka Daynile isagoo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Daynile in ay isdifaacaan isaguna uu garabkiisa yahay oo uu difaaci doono iyadoo oona ciidamo fara badan oo wato ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan degmada Daynile isla markaana ay kaliya sugayaan tallaabooyinka ay qaadaan ciidamada faraha badan ee loo diyaariyay in ay burburiyaan xaafadaha degmada Daynile. dhinaca kale ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadka shacabka isaguna halkaasi kula hadlay waxaana uu u sheegay in ay isdifaacaan inta ka hartay 15 May wixii ka dambeeyana iyagu difaaci doonaan. mas-uuliyiintan markaasi reer Daynile ee xildhibaan Jacfar iyo Xasan Cali Kheyre ayaa imaanshahooda waxa uu yimid kadib markii dadka shacabka ahi ay baraha bulshada ku muujiyeen cabashadooda iyo dhibaatada ka haysata burburinta Xasan Sheikh ee Daynile. intaasi kadib markii mas-uuliyiintaasi ay degmada Daynile isaga soo baxeen ayaa waxaa dadka shacabka iyaguna u tagay ganacsato iyo xildhibaano markaasi dowladda federaalka ku matala dadka degmada Daynile iyaguna isla beesha halkaasi ka soo jeeda u dhashay. waxaana ay dadka shacabka u sheegeen maadaama qeyladhaantii ugu dambeysay oo ka soo yeeraysay ay ahayd in dadka duminaya ay yihiin kuwa beel ah oo beeshii habargidir ay dhulkooda dhacayso isla markaana ay burburinayso iyagoo wata shaarka dowladda. haatan waxa ay dadka shacabka u ballan qaadayaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kaleba in ay markaasi bedeli doonaan dadka markaasi uu ka mid yahay Yaasiin Ganey ee loo xilsaaray duminta shacabka ku dhaqan degmada Daynile. laakiin waxa ay dadku shacabka ahi ka biyadiideen mas-uuliyiintaas ee dowladda federaalka ah ee markaa u tagay iyaguna gadaal ka tagay waxaana ay u sheegeen in haddii mursada uu dumiyo iyo haddii habar gidir ay dumisay intaba ay tahay in iyaga la burburinayo lala dhibaateynayo marnaba aysan aqbalaynin. laakiin waxa ay rabeen ganacsatada beesha mursada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha dumiska wada ee isla beeshaasi ka soo jeeda inay ugu soo dhuuntaan hadalladaasi ku aadanaa in ay habbeel loo burburinayo. laakiin ay sheegeen in ay bedeli doonaan saraakiisha ciidamada ee burburinta wada dhibaataduna ay ka yaraan doonto si fududna loo burburin doono. laakiin gebi ahaanba waa ay ka biyadiideen waxaana ay sheegeen in kaliya ay dhulkooda difaacan doonaan walow ay xusidmoon tahay in saacadihii ugu dambeeyay ciidamo fara badan dowladdu ay ku daabulayso degmada Daynile iyadoona ciidamadaasi ay dhufaysyo ka sameysteen qaybo ka mid ah degmada Daynile. waxaana xilliga habeenkii haatan la sheegay in cabsi ay soo food saartay dadka shacabka ah maadaama ciidankan faraha badan ay ku amrayaan inay nalal ka damiyaan sidoo kalena ay sameysanayaan goobo fadhi u ah oo ay rabaan markaasi burburinta ah inay si toos ah uga howlgalaan isla markaana ay mar qura dhaqaaqaan.
wixii kusoo kordhay dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Daynile wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. dhinaca kale ciidamo markaasi la sheegay inay yihiin haraadigii ka haray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hanjabaad culus waxay u direen Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ay u sheegeen in ay holci doonto Baydhabo haddii uusan faragelinta ka deynin doorashada Koonfur Galbeed waxaana ay tilmaameen in Xasan Sheekh cid uu wato uu doonayo inuu meesha geysto hase ahaatee uusan ahayn mid ka talinaya ayaha Koonfur Galbeed arrintaas oo ay ku tilmaameen inaysan aqbali doonin waxaana ay sheegeen in Xasan Sheekh waxa uu wada ay tahay duulaan uu qoray ugu soo qaaday inuu dhameystiro taasina ay tilmaameen inaysan aqbalaynin waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u direen fariin culus hadaladoodina waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed oo ayaha in uu ka talan yanin roon laakiin in nin meeri hebelo la shaanay hebelaasa la shaanay taasanta ma ka dareeras Xasan Sheekh way an la bahay adala la la bahataasi آذن جمال أغلب هتاس ونديني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شركان جرايد مايك الساب سينيا ونغير كوفر قلبنا كوفر قلبنا آيه هجان غير كوفر قلبنا أنتال لانك لما لوي دياو غير كوفر قلبنا آيه إن أنك تلن يعني رون لكن إنني نيمري هبلو لشانه هبلاسا لشانه taasanta ma ka dareeras Xasan Sheekh way an la bahay adala la la bahataasi aadan yabaala an la bahataas uu diidni digli miroosin way siin deegan aayahan ka talanan Koonfur Galbeed uu isku leh kaasad Xasan Sheekh iyo aadis toon ma leh faantena way siin ka baaqane uu binaanka surugno beledkan awlaadana ku nool wal barashi ka jaran walnay qasabi dagaalkan walnay qasabi walhani duuli sidii ay did bahanin ku duuli Xasan Sheekh usun abgaale hatanin ku duuli oo time jay dhamaaday 24 beer ka dhimanta walko guulay sidee kobolaanga roorasa han adan tishaanti gaadid yoon iskale wabillahi tawfiiq